Assalamu alaikum. Dowladda Mareykanka ayaa madaxweyne farmaajo u sheegeen inuu ka soo noqdo dacwadda badda. Safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga. Kayle Makatar oo wareysi siiyey wargeyska waafka dheer dalka Kenya ee loo yaqaano The Daily Nation ayaa lagu weydiiyey halka ay dowladda Mareykanka ka taagan tahay arrinta badda ay isku hayaan labada dal. Arrintan ayaa waxaan si dhaqso ah waxa looga qabto waxaa la kala shaqaynayaa madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta in sidii miiska wadahadalka u yimaadaan. Aniguna waan tegay magaalada Muqdisho si aan Farmaajo ula hadlo arrintani, waxaana ku iri iskaga bax kiiska badda maxkamadda adduunka, ayuu yiri safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ee Kenya. Kayle ayaa waxaa kale uu sheegay in caqabada ugu weyn ee hortaala madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, taasoo ay tahay qaabka keliya looga faa'iidaysan karo kheyraadka badda ee Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in xilliga uu tegay magaalada Muqdisho iyo meesha uu kula kulmay madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa loo maleynayaa in shirkani uu dhacay si qarsoodi ah. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin kulankani. Isku dayal la sameeyey dowladda Soomaaliya in wax laga weydiiyo arrintani ayaa hagaagi weysay oo suurtageli weysay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ayaa baryahan dambe walaac xoogan ka muujiyey markii dib loo dhigay maxkamadda dacwada oo mar walba oo Kenya dalbato in dib loo dhigo loo dhigayo, taas oo meesha ka baxsan ay tahay in dowladda Soomaaliya ee Kenya haddaysan heshiiska ahayn aan dacwadda badda dib loo dhigi karin. Haddii loo dhigayana waqti macquula dib loo dhigo, laakiin waxaa badda dacwada la furi doonaa sanada soo socota bisha dhexaad oo ku beegan xilli doorasho ay ka jirto dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo qoraalo ay soo dhigay barahooda Twitterka walaac ka muujiyey sababta mar walba dib loogu dhigo haddaysan Soomaaliya raalli ka ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa looga shakisan yahay eryadii la eryay gabadhii caanka ahayd ee loo yaqaanay Muna Sharma oo ahayd qareenad u dooda Soomaaliya kiiska badda, iyadoona la ogyahay guulihii ka soo hiday xilligii dowladdii Xasan Sheekh markii dacwadda badda la geeyey. Muna Sharma ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay iskaga baxday kiiska badda, iyadoona la ogeyn sababta gabadhaasi inay iyada dooratay inay ka baxdo in la buriyey. Walaac kale ayaa jira ah in dowladda Soomaaliya ay kiiska badda ku bedelan doonto arrimaha Jubbaland, oo maadaama la ogyahay dowladda Jubbaland ee gacan saar la leedahay dowladda Kenya. La maranayo meesha ay ku dhammaan doonto arrimahani iyo arrimahan isku qufulan iyo walaaca dowladda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan kiiskani. Walow dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aad ugu rajo wan yihiin in kiiskani ay ku guuleysan doonto Soomaaliya haddii Ilaahay yiraahdo, maadaama meesha la ysku haysto ay badda Soomaaliya ay tahay.